الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرس جيني سديدات كتابك الأرجوزة المئية في القواعد الفقهية حنقضها إن شاء الله تعالى درسي عن كتاب كاسيكو ختمين وحكم لنا يا بيتك كومي سبعشنات قواعد مختلف فيها والخلف في العقود هل للمعنى منظور في الأحكام أو للمبنى ومسلك النذور مثل ما يجب في البعض والبعض كمثل ما ندب وهل تكون بالمآل العبرة أو هي بالحال اختلاف الزمرة كذلك النادر هل بجنسه يلحق في الأحكام أو بنفسه وكالذي لم يزل الزائل في جل الفروع إن يعد فلتعرفي وما يكون فرض كفاية جرى كالنفل حينا وكفرض قد يرى وتمت الوجوزة المئية في النظم للقواعد الفقهية في يوم سبت وهو 19 من شهر شوال المكرم الأغر في عام 40 بعد 40 من 100 ثم 1000 متبع وأحمد الله على الإكمال مصليا على النبي والآل. وهي القواعد مختلف فيها قيبتني كتابك وكوخة الميور وقاعدين فروع دور اسخلاف سنتها ومسائل شهوص إيمانيا متبسي للرجحي هل كان واحد لغو الشيري اللي قاعدين كنت ويكبدين لكن انت ناظمك واركيين يقوم نظام تهاين هل كان كتاب كان يرد له لغو الشيري أيو الشيري لح قاعده أيها كان لغو الشيري وهو الخلف في العقود خلاف ذلك كجرى عقودي يهشيسيدي هل للمعنى منظور محبة أتشيددة أيضا كأدنا في الأحكام مركين وأحكام تبليسين أو للمبنى نسوح ولسيو إريدة أيضا قعيد وحويسا هل العبرة في العقود بصياغها أو بمعانيها أما سكرة قاتل أقول له هل العبرة في العقود بمبانيها أو بمعانيها عقد يوشيسك مركز الأول يوعى صحيح يسمى الصحيح موحى إنه إيرنا إرينا الروح من يوحى الاستعمال مسوحى إنه إيرنا مقالك إيو وتشيدد سبا يتهايد إنه موقته marka masaa'il aad u fara badan baa hoos imanaysa culimada marka fiqhada shaafiiciyadu inta badan khilaaf baa ku jira laakiin masaa'il badan waxa la rajaxaa macnaha oo ujeedada baa laga raacaa meelo fara badanna ereyga muhiimahu ereyga la isticmaalay macnuu samaynayaa isaga xukunka lagu dhisay kuwa xukunka wax lagu dhisayo waa iska maaragtay la isku waafaqsan yahay taasi waxa kamid ah hadaa tiraahdo kiiloodan bariiska ah waxaad igaga iibisaa kiilo bariisaho aan bil kadib ku keenay caqdiga noocaasi ereyga isticmaashay waa kiiloodan bariiska waxaad igaga iibisaa kiilo bariisahoo bil kadib aan kuu keenay waayo taamel haddaad tiraahdo kiilo bariisa idayn oo amaah waxaan kuu keeni kiilo bariisa bil kadib kiilo amaah oo qardee
بالكذب بان كوكيني لبداس موقالك هدaynu fiirino mid waliba kiilo bariisu qaadanaya بالكذبنا kiilo bariisu keenay حاجه موقالك labadaas waa isku جاد ميس mid waliba kiilo qaadan بالكذبنا kiilo keenay لكن maxaa kala duwan ereyada isticmaal من ereyada isticmaal minna wuxuu isticmaalay dayn iyo qarbo iyo maaragtay amaah iyo wixii la midka haddaba halkan imika ereyga muhiim haddaad tiraahdo kiilo bariisa iga iibiyo kiilo bariiska iga iibiyo kiilo lamida oo bil kadib ku keenay iga iibi xaraam buu noqonayaa riba noqonaysa ilaa bariis iyo bariis arrinka la isdaafsan inuu isku iibsado lama ogola la isku bedesho lama ogola oo iibkii taqaabud ila ribada ay maraysa taqaabud in kala kala wareega ayaa imanaysa laakiin hadii la kala qardaysanayo kala deysanayo kiilo bil hawada baahan marka bariiskii ma maado insha Allah bil kadib la sumanaya ayaa kiilo ka siino ayaa kaaga ku dayay doona kiilo isii dayiyo yaani isii qarde ama isii amaah kelmadda amaah ka wareegaysanayaayo kelmadda amaah ayaa waxa uu isticmaalaa laba baab oo kala duwan khaasatan dadka deegaankeena kelmadda amaah laba shay oo xukun ahaan aad u kala fog sharci afcalada laba magac kale ayuu inuu laba amaah maray markay xaafid kiilo bariisa ka qaadanaysa hadii tooro u keenayso maxaan oranayna waa amaah kolka inta dukaanka gasho أترى كذا بريسي وايمس وكذا مثلا وضع أنا ناس ورمها اليوم بوك هذا الدوران السيسي بالكتبان بوك هنا أما الله بالكتبان بوك هني يدرون محل قنيسة يدرون أعراض قنيسة هذا محل كنيسة العدل كنيسة حافظنا هذا محل كنيسة بريسي كنيسة ما كان شرعي هذا بدأ عبد الشقة اسمه من عبد قرض بالله oo Soomaaliya aan filayaa dawladda qaar kelmaddaas oo isticmaalaa waan kala qardaysanay qardaayay kan kale inta bariiskiisa qaatay lacagta keeni doontana ay dukaamada ku qortaan ama iib ma tayiib sheegay waa taas taswiid sharci ahaan tayiib leeyihiin ama iib ma waa iib laakiin ama hada iibka ahayni وطن محافظة كنا قانا أنت بحوا كوبو مارتي دقيقة كسي قاتنا هنا كوبو دقيقة وكينيا أما مارك تبي صاص وكله تهوي أنت هنيبك عاي مرك أحكامتي لا ضلني وده أحكامتي كل الدول أحكامتي قربوا هي أحكامتي بيعة كل الدول هذا وجه هالكا واحد معنوي صميم إيه من المقال مرك قال كل المقال كان لا يراعيه إذا مثلا لو واحد نراهنا وعن $100 باش يوصي والله شوي مسوي $100 يوصي ما هي هذا $100 يوصي ماشي ما حكى معي يبقى هذا اللي يقول لو حبال أفصل العادي يعرب بالله أفصل سيدا أنا عندي يبقى أقانا بعض لكن واحد كان يجينا على هذا كل شيء بالله سين وقل إنوسي سين تسيني ولا يسيي ولا يجي رسولنا وحنا ولا يسيي ولا يجي ده اسمه مدمح لكن إما كأنك واحد حكمت مركز تنابل ماشى إيبا كنعي إري إيبا إذن راعنا وحي ماشى كم موقدي موقال كيبا أيات حكمته سيدا سامر رجعان مذهبك وإنها أصح يسو هذا الدنيا خلاف لا بوجه مقاربة سين يلا حد هذا كهدون يا اسمه قش لكن سيد الرجحان وإن صورة لا إيه معناها اللي إيه مبناها اللي إيه مقال ترى مقال كذي هدون كذي ونقولنا شروطي يكون بالليل شروطي يكون دم يستري ساسو كوان صحيا لورم ما يوري السين بعد استعمال شيء ما أصحهم العرم ماي وراها عام أرجع الآن تبع السعي وحكمين الجوك
guurkii harnanta masiiyo waanu idin siinay de waa ku odayaashu yidhaahda haddana waa ta la yidhahdo meherkii baa haysa soo arki maysi maxaa meherkii dhiman haddii la yidhi inanta waanu idin siinay iyo waanu idinka guddoomay waxaa dhiman ereyganaan waxba ku ansaxay ereygan siintaa baan guurba ku ansaxayna waxaa la doonayaa kii odhan lahaa inanta waan kuu guuriyey doosna odhan lahaa guurkeeda waan aqbalay halka odagu ka leeyahay inanta waanu idin siinay odagii la wakiishay hadduu yidhaahdo inanta waan kuu guuriyey ninkaa maaragtay inanta naga doonayo isna uu yidhahdo waan aqbalay guurkuu guntamaya guurkaa waan aqbalay uu yidhahdo guurkii meeshaa wuu ku guntamaya marka halkaana ereyga ayaa aada u qiimo badan sidaa daraaddeed qaar aanay wax badan u doodayn baa iminka wax meheriyey imika baashii lacag yar bay noqotayoo waxoogaa yar baa wadaadkii loo laabaya deetana mid waloo cimaamadiiyo waxoogaa koofiyad isku ogaaba oo wax yar oo oran karayeyna hungurigii baa qaadayo isagoo aan axkaamtii aanay u baxsanayn ayuu ismaqiiqaya laba qisoo labadaba laiga sheekeeyey oo dhulkeenan ka dhacay labaduba laba cajaa'ib badan bay ahaay labadaba raggii goobjoogga ka ahaabay iiga sheekiyey nin isagu markii uu soo imaamaday oo markaasuu deetana ismaqiiqay meeshiitay kolkii deetana intuu meheriyey ayuu bismi illah alxamdu lilah waxoogaa istiftaax yaa yalagina aayo wax ku yar jajabiyey waxba yar akhriyin uu yar duceeyey way noo dhan tahay kolkii intii duceeyey ayuu u yiri way noo dhan tahay markaa uu isyar dareemay inaanay waxba hagaagsanin deetana hore u yar baxay deetana waa kaga sheekeeyey intan anigii soo kacay baa war meesha waxba ma jiraan guurma dhiceen inta meherine weligeed hay wakiisho deetana sidii uu meherkii ku dhacay ka kalena adugu ka kale waxbuu isku dayay laakiin isaguna si aan saxahay ayuu yidhi qaar badan imika waxaad arkaysaa iyagoo marar fara badan odhanaya waxaan kuu guurinayaa sidaana fiqigii waxay noogu qaban waxba ku guntami maayaan waxaan kuu guuriyey baa la doonaya waxaan kuu guurinayaa waa ballanqaad bay yidhahdeen ya waa ballanqaad baa la waan kuu guurinayaa waxa weeyaan guntin ma ah haa caqdigii waxaa noqonaya waan kuu guuriyey sidaa markuu yihaa ayaa meherkii guntamaya laakiin waan kuu guurinaya saa daraaddeed in la degdegi shaahna waa la iska heli doonaa insha allah lan tamuuta nafsu xataa tastakmila risqaha qofku inuu axkaamta iska adkeeyo oo iska hubiyo waxaan inuu saxan yahay ila nimad yahay baad isku sii daynaysaa ayaa aada iyo aada muhiim u ah wuxuu yihi walxulfu fi lcuquudi khilaaf baa wuxuu ka jiraa xaggii ereyada maarata xaggii caqdiyada hal lilmacnaa manduur ma waxaynu eegaynaa macnaha iyo muuqaalka fi laxkaam xaggii axkaamta iyo ujeeddada aw lilmabnaa mise waxaynu eegaynaa ereyada la isticmaalay kaa la mariyey wuxuu yidhi wamaslaku nuduuri waxyaalihii lagu nadiray waddada ay marayaan milu maa yajibu milu maslaki maa yajibu weeyi waxyaalihii waajibay maslagoodii oo kale wey filbacdi halkaa uu yidhi haddaad filjulli tiraahdo waa iska fiicanta oo dee tarjiixi xaggaasu u badan yahay fii julli axkaami axkaamta badankeeda xaggaa in la mariyo weeyaanba walbacdu ay wa bacdu axkaami axkaamtiisa qaarkoodna kamili maa nudiba kamili axkaami maa nudiba wey wixii la sunneeyey axkaamtiisii oo kale wahal takuunu bilma'aali lcibra aw hiya bilxaali ikhtilaafu zumra wahal takuunu ma waxay noqonaysaa alcibratu tixgelintuba waxay u ahaanaysaa oo xukunka laga binaynayaa bilma'aali waxani wuxuu ku dambaynayo aw hiya bilxaali mise tixgelinta waxaa iskale hadda waxa taagan ikhtilaafu zumrati fiihi ikhtilaafu zumrati fuqahada iskhilaafkoodii iyo kooxdii culamadii fuqahada iskhilaafkoodiiba halkaa isaguna ku sugan furuucdiina way kala gedisan tahay weeyi ma waxaa markaa jooga shaybaa waxaynu ognahay waxaan inuu si noqon doono lakiin imika waa qaab laakiin waxaynu ognahay inuu wax ku dambayn doono waaye ma waxa uu ku dambayn doono ayaynu xukunka ka qaadanaa oynu xukunka ku dhisnaa mise imika siduu yahay un baynu xukumayn iyadana fuqahadu masaa'ishu isku kala duwan tahay qaabba waxbaa la rajaxa tusaalaha waxa noqonaya
qof baa wuxuu xulay khamiis aad u balaaran oo yani waxaan jeedaa raqabadiisu aad u balaaranta oo markuu rukuuco soo hoobanayo cawradiisii muuqanayso oo xaggan hore cawradiisii laga soo arkay salaadii markuu xidho wax uu ku xidho iyo wuxuu ku qabtaana ma jirto salaadaasi ma guntamaysa mise ma guntamayso eegada waxaynu ognahay wuxuu ku dambeeyay ilaa ninkan inuu rukuuca waa qasab kolkuu rukuucana cawradiisii baa muuqan doonta laakiin imika haddaad eegto waxba ma muuqda ma waxaynu ku binaynaa xukunka sida dhici doonto waxayna salaadaasi may guntamin mise waxaynu nidhaahnaa war horta imika xaaladda taagan aynu xukunna imika ninkan cawra kama muuqato salaadii xidhanta haye markuu rukuucana way jabi doontaa laakiin imika salaadaasi way iska guntantay miyaynu odhanayn waxaa ka la mida qofkii khufeynka masaxanayay haddii isagana intaanu salaadan dhammaysanin salaad buu doonayaa inuu galo salaada intaanu dhammaysanna muddadii baa kaga eg 2 daqiiqaaba uga dhiman muddadii 24 saacadood ee loo ogolaa qofka inuu masaxo iyadoo 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo ka dhiman tahay ayuu salaadii duhur galay waxaynu ognahay 3 daqiiqo inaan lagaga gaarsiinin salaadaasi ma xirmaysaa mise ma xirmayso ma intay xiranto ayay marka 3 daqiiqo dhacaan aynu odhanaynaa way jabtay mise waxaynu odhanaynaa imikaba tani ma guntamin waxaa la mida jimcihii qofkii uu ku waajibay duhur ka asixi maayo ilaa jumcaha la tukado dadkoo jimcaha ka baxa mooyaane isaga oo jimcaha seega mooyaane dad duhur ka asixi ma duu ilaa duhur baskad markii la adimo guriga duhur iskaga tukado de ma ansaxayo ila jumcaha ku waajibay laakiin haddii jimcihii laga hor tukado hadduu doono dee gaabisba ha noqdo oo ogaanba ha uga tagee duhurkii wuu ka ansaxaya kol haddii jimcihii la tukaday haddaba haddii markii uu weysada bilaabay ee weysadii wixii dhamaystuu soo baxis leeyahay barragcaddii labaad ayaa sii gebagabo oo wuxuu og yahay si kastuu u carara inaanu ka gaari karin laakiin hadda weli salaadii lagama bixin salaadii jumcihii weli lagama bixin haddaba imika hadduu halkiisaa iskaga xidho isagoo ka eegaya kolley kama gaadhayso arrintani waxay ku dambaynaysaa uun in jumcuhu kaa tago ee imikaba duhurkii iska sii gal ma yeeli karaa mise waxaynu ku binaynaynaa xaaladda hadda taaganoo waxaynu leenahay weli jimcihii ma dhammaan kol haddaanu weli jimcihii dhammaan adiga duhurkaa ansixi maayo intaa aynu soo sheegnayba waxaa rajaxan in xaaladda taagan la eegayo oo waxaynu leenahay salaadii hadda way guntamaysaa labada hore tan dambana duhurkii guntami maayo marka halkaa maxaa la rajaxay xaaladii markaa taagnay ayuunbaa wax lagu bineeyey siday ku dambaynaysa lama eegi marar kale oo iyaduna waxaa jirta fara badanoo iyadana la eego waxa arrintani ay ku dambaynayso oo halkaa xukunka laga dhaliyo waxaa ka mida haddaad biyo yaroo kooban haysato safarkaaguna dheer yahay meeshaad maraysaana bahgooyo ay tahay inaanad biyo ka helayna ay u badan tahay intanna haddaad maanta iskaga sii weyweysato berri toole inaad haraad meelaha ugu go'ayso uu markaa maluhu yahay oo laga baqanayo xaaladda iyada haddaynu imika eegno de imika biyahan uma baahni oo waad ku weysan kartaa waad ka maarantaa oo haddaad ku weysato imika waxba noqonaysid laakiin xaalad dambe ayaa jirto oo laga baqayo ma xaaladaa dambaynu wax ku dhisnaayo waxaynu war waxba biyo ma haysatida intani waa inaad u baahan tahay cabitaan dambe iska gebagabayso mise waxaa lagu odhan imika de mana haraadani wax balaayo kalena kuma hayso biyana waad haysataa ku weysayso halkaa waxay yidhahdeen culammadu waxaaba la jasminaya culimada qaarkood way jasmiyeen qaarna khilaafka way geliyeen in ay kuu bannaantahay inaad imika gebagabaysato iyadoo la eegayo xaaladda dambe oo xaaladdaa dambe la tixgelinayo waaya waxyaalaha
furuucda masaladan laga dhigo masalada qaacidadan dhowr qaabay culimadu dhowr cibaaro ayay u sheegaan waxa kamid ah al-mushrifu ala az-zawali hal yu'ta hukm az-za'il wixii inuu taga ku dhawaaday ma wax tagay baa laga soo qaaday ma qaaraba shay hal yu'ta hukmuhu wixii wax ku dhawaaday ku sigta wax sidaas noqdayba ma laga soo qaadaya marka waxa kamid ah iyaduna soo galaysa qofkii xoog lahaa ee shaqaysan karay laakiin aajiska ah ليس أن مشقيستا وتي شقة كستا ولا أن شقيسني وحبنا أنا يسمى فقير سكدي ملصينا يلا وكانوا باهيا مسوا عنه أجنح حالدي صادوني كلامك الشقة وهلا يا وحكو شقيست وأنا بحين كريا يسقى مركا وحويان إسقباية وحب الله صين ما يم الله أورانيا وحرجحن هالكاسنا أما أي طيبة علماء أي مركا وحويان إنان وحب السيري والله قدنا يا كامش حيالي وحال لي هو شقيسان كريا إنه إسك شقيستي أهيد تعكس كده وحال الرجحي أبيه إن لبيله واجب هدي أنو وحبه يسن وبدكيسينا وحيستان إن يبيلان واجب ويهدو شقيسان كريا كورن أبوه لكن وشيء وارما إذا كيف شقينا يا محمد شقيسنا يا ما شقيست ما شقيسنا بيلك الله يسير إن أضيق الله بيلا مواجب يساب مسب مواجب يسعر الله يسوق خلافه لكن وحال الرجحية إن الله بيلا إني واجب يسيسك هذا شقيسان كره والد لماذا باوحي كا مرتين مجيدة بالليل إن لا يراد أرض شقته قضي أضيق وحيست لكن هذا عكس كما قلنا هيدا ويل كيو شقيسان كريا وشقيسه halka soo fariisto iraada abahay baa taajira aniga biilkayga iska bixi biilkayga isi aniga islaanta bana biili waxba adiga ku waajibi maayeen baa warado shaqo tag booranay ha yeelay tay isagu la mansilad ma naam wal takunu bil ma'al al ibra min ma'alka iyo xaalada dambe ayaa marka tixgelinta laho ahkaamta laga dhisi aw hiya bil haal misaada waxa taagan baa la eeg ikhtilaafu zumrati fi ikhtilaafu zumrati fuqahadi halkaasi waa isku khilaafeen misaashana waa naga sheegnay kadhalika an-nadir hal bi jinsihi yulhaqu fi al-ahkam aw bi nafsihi kadhalika an-nadir waxa kale isagana saas kula mid oo isagana la isku khilaafay wixii naadirka ah ee aan badnayn hal bi jinsihi yulhaqu fi al-ahkam ahkaamta ma wixii uu la group aha uu la jinsi aha يا الراعينيا أو بنفسه مسيسك نفتي سال الراعينيا أو أحكام سجى وجارة يا الله سمينيا ويا وحين نادر كأ عم بطنين ما وحول الجنس يلا النوعية هاي يا والله أحكام نقول مسي وكأحكام قديسنا يدنا والله يسكوخ الخلافة مثلا لو كان واحد يقولنا هاي عورضها دي اللي تابطه ويسدوا ويشويسا صوما هذا ويشويس ويا هذا قف ميدو قف دنتايو xubniisi googeen xubintiisi taranku halka taalo go'day hadii la soo qaado waysadii ma jabaysa mise ma jabayso hada soo markays hadii qof soo qaado waysadii ma ka jabaysa ay marka inta badan qofku marka xubinta la taabtaa waysadii jabisa waxa qofka ku soo degdegayso qof nool xubintii ku taali laakiin waa iska naadir qof meeyda xubintiisa halka inta laga soo qaaday marka xukunkan guud la oran jiray awrado la taabtay weysadii jabisa ka naadirkii talo miyuu ku jira mise isagu kuma jire si gaar ah isaga loola xisaabtamayo tay waxa la oran karo hadan daliil isaga u gaar oo sheegay jirin waxyaalihii kale la taabanayay uun hal mid noqdo masaasa la oran mise sidan la oran maayo su'aalkii maysid waxa iyaduna kula mid ah hadii gacanta lagu taabtay ay tahay gacan qallalan oo bakhtiya qofba gacantiisa ay shalaata ay bakhti bata dareen ba male ila xubintani waxay weysada u jabinaysay xaga dareenkiisa saasay dimaar meel dareen bay ahayd hadaba gacan bila dareen oo shalaa oo qallal ah hadii uu ku taabto weysadii ma jabaysa ee hadii waxyaalo naadir ah soo markiis oo inta badan maskaxdaada marka masalada laga hadlayo waxyaalo yar oo maskaxdaada ku soo dhacay weeyaan hadaba waxyaalaha noocaas marna waxaan ay la jinsiga yihiin baa la raaciyaa sida kuwa markaanu sheegnay de wax xubin la taabtay oo sawma macnaha magaca guud way soo galayaan marka wixii ay magaciisa soo galayeen
iyaa la raacinayaayo magacaa guud ayaa ay markaa la xukun noqonaysaa weysadii way jabaysaa waayahay tusaale kale waxa iyaduna ay noqonaysaa haddii kaadidii ay ka soo baxdo meelaan meesheedii ahayn meelaan meesheedii baahin bay kaadidii ka soo baxay weysadii ma jabaysa kaadidu markay meesheedan ka soo baxdo dee weysadu way jabi jirtay laakiin ama ka tiitar qofka hala geliya ama si kale haddii meel kale weysadii ka soo kaadidii ka soo baxdo weysadii miyay jabaysa idan halkan ay imanaysa wardi waxa laga hadli jiray kaadida laga hadli kaadida xubinkeedii ka soo baxday bay ahayd tani waxa la rajaxaya haddii xubinkii uu shaqaynayo oo xubinkiina wax ka soo baxay meel kale wax ka soo baxaan wixii meesha kale ka soo baxay waxba jabin maayo oo taa waxa la rajaxay hadda wixii waa kaadi soo baxday oo magacii kaadi soo baxday waa soo hoos galaya laakiin sidii la yaqaanay baan ahayn caadada ahayd uu baalmarsan waa xaalad naadira iyadoo markaa waxba jabin maysan haddii xubinkii shaqaynayo haddaanu xubinkii shaqaynayna meeshaasi ay markaa kaadidiiba u wada wareegtay oo xubinkii wax ka soo baxaya aanay jirin xaaladda iyada haddii markaa xubinkaasi meesha kale godka daloolka kale wax ka soo baxayaan xudunta ka hooseeyo weysadii buu jabinaya haddii kale laakiin waxba jabin maayo كذلك النادر بكل وحي نادري استنصاصه كلا خلاف جرايو مارتي فروعدسو كلا دوانتahay هل بجنسه يلحق في الاحكام ما وحي ول جنسي هبا احكامته لو داريو لا راعين او بنفسه اسكيبا دار لو تاغيو حكم غار ايا لا سين وكالذي لم يزل الزائل في جل الفروع ان يعود فلتعرفي وكالذي لم يزل وايه واحد هذا مركا والزائل الكاس مبتدئ والزائل وحي بحي إن يعد حضو صار نقضه وحي كاتجي كازول حضو كبو صار نقضه كالذي لم يزل مد عمر كهرباء كاتجي لو كلا ويان في جل الفروع مسائشه سداي أبضان تهاي فلتعرف الكاس قاعد قلت لكن عاجرة kuwa aan iyagu marka wax soo noqday laga dhigayna waa jiraan weey qaacidada waxa la yiraahdaa az-za'il al-a'id wa tagihi yimid hal huwa kalladhi lam yazul mid aan tagin oo kalaaba marka hore iska sii joog aw kalladhi lam ya'ud misoo mid aan soo noqon waa maxay mesela salaantii buu yiri hadaad ninka la hadashay saddexdii baad iga tahay hawshu waa adkaatay وايه كدبا wuxuu sameeyayba waa si kalaaba isugu xumaadeero markaas ay tiri anigu khuluc baan sameeyaa ifur markaygi ugu fur waan kugu furay buu yiri khuluc baa dhacay soo markiis dalqad baa dhacay salaah baan dawladda weydiinay noqonaysa tusaaleed dalqad baa imika sidaa ku dhacday sawma kadib ay hadana iska heshiiyeeno dib u guursan hadalkii hore ee ahaa hadaad ninka hebel la hadashay saddexdii baad iga tahay guurkan imika la jooga ma guur hore dhexdiis buu dhacay ilaa imika waa kan dib u guursado waa guur labaad guur cusub hadaba guur kan cusub imika gabadhani intay milkigiisii ka baxday iyay hadana ku soo noqotay Soomaa ma sidii tu aan sooba noqon baan ka dhignaayo hadalkii hore hadal meel la'aan u noqday uu iska baabaa oo hadal baabaa oo iska tagay oon macna lahayn ayaynu ka soo qaadnaayo de guurkiisii waa ka dhamaaday inaan waxba soo noqon oo kale ayaynu ka soo qaadayo haddii hadhow la hadasho waxba dhici maayaan oo balaayo ma taagna masaasa misada ilaa waa isla iyadii uune oo qofku waa qofkii uune haddii ay ninkii la hadasho intii u harsanayd way dhacaysaayo meesha waa lagu kala baxay halkana marka qaacidada iyada xukumayso labada qowlba waa jiraan laakiin halka waxa rajaxan in guurka hore iyo intaas ay isla go'een oo imika guurkan cusub hadalka hore aanu waxba ka tarin oo marka imika waxa weey haday si kasta ula hadasho ay iskala joogi karayso wax mushkiladii aanay meesha taagnayn waaye waxa iyaduna lamida aabbuhu wixii uu inankiisa u hibeeyo ee uu siiyo uu kaga noqon karaa uu ka cishan karaa حديث كادت المامة
وانت ملكيisa ay ku jirto laakiin ka waran inankii gaarigii aabihi siiyay haduu si iibiyay kolkuu iibiyay kadib milkigiisa uu ka baxay ayaa hadana dib loogu hibeeyay oo kii uu ka iibiyay ama cid kale ka sii iibsatay ayaa hadana hadiyad ahaan ugu keentay odaygii hadda ma kaga noqon karaa dhinac markaynu eegno day waxani waa siinti waa hibadiisii hore dhan kale hadaynu eegnana hibadii baxdayo imika waxani waa milki cusub waa kii milkigiisa ka baxday marka tan soo noqoshadan ma waxaynu ka soo qaadnaa mid aan marka horeba meesha ka bixin sidii uu u joogay dadna odaygu ku noqon karaa baan mise waxaynu ka dhignaa sidii mid intuu iibiyay inanku aan dib ugu soo noqono kale oo odayga waxaynu meel wax ku noqdaa meeshan uma taalo halkaana iyadana kalladii lam yacud baa la rajaxay wax aan soo noqono kale inuu yahay ayaa laga soo qaadayaayo waxba kuma noqon kartid baa leeyahay waaya labadaba waxa la rajaxay in wixii wax aan soo noqono kale uu yahay cagsigana masaa'il kale oo iyaduna badan ayaa badal la rajaxayo sidii wax aan taginba ayuu noqonaya oo mesela shay baa laga iibiyay markii laga iibiyay adna waad sii iibisay markaad sii iibisay kadib baad ogaatay in waxani ceeb lahaa oo adiga laftaada markii laga iibiyay oo ceeb taa lahaa hadaba ma wax kadib waxdana dib kuugu soo noqdo oo wixii dib baa lagu soo ama ceebtii baa lagu soo celiyo ama dib aad u soo iibsatid ama aad dhaxashidba almuhim gacantaada ku soo noqdo imika ma celin kartaayo ma oranaysaa war wax ceeb laad naga iibisay naga hooyo lacagtayadii nasiib halkan haabaa la yiri oo waxa laga soo qaaday sidii aad u iibsatay aan gacantaada ka bixin oo kale iyaa laga soo qaaday iibkii hore xukunkiisii waa taagan yahay baa la yiriyo rad bil aybki uu ku jiraayo waad celin karaysaa wakalladii lam yazul sidii mid aan zuulin oo kale waxa az-zaa'ir waz-zaa'ir ki zuulay in yacud haduu soo noqdo kalladii lam yazul mid aan meesha ka tagin oo kale sidii u jooga ayuu buu la xukun yahay fi julil furuuci masaa'ishu say u badan tahay hadaba fal taariif warka isaga garatid buu وما يكون فرض كفاية جرى كالنفل حينا وكفرض قد يرى قاعدة وجود بيسي وحوي وما يكون وحين نقض فرض كفاية وحيه جرى وحوص عنا يا كالنفل سيدي الصناع حينا وقت يدا قار وكفرض قد يرى فرل سيدي سيو كرنا والله أركب حقي أحكامته مرنا سيدي الصنوه النقل مرنا سيدي فرض كفاية وذيك قرنا يو فرل كلا بوكلا قيب سما فرض عين iyo fardu kifaaya fardu caynku waa waxa qof walba laga doonaysa salaada duhur kale qof walba sidiisa looga raba ka fardu cayn baa la yiraahdaa fardu kifaayahana ummadun baa laga rabaa cid kamid ah inay la timaado sida maxay janaazadii lagu tukado oo kale janaazadii lagu tukado waynugu wada waajiba qof kasta sidiisa degmo waajibayso hadii ragii qaar kamid ay ku tukadaan خلاص waajibkii uu dhacay ka fardu kifaaya la yiraahdaa marka eeg fardu caynkii cidiba kama tagi karto fardu kifaayihiina inta badan baa ka tagi karta laakiin waa in laga helo sunnihiina waa laga wada tagi karaa waa saddex darajo meesha fardu caynkii cidiba ka tagi karin iyo sunnihiyo cid waliba ka tagi karto iyo fardu kifaayihiyo u dhaxeeyo oo inina ka tagi karto ina laga doonayo hadaba ay waxa dareemaysa fardu kifaayuhu labadan u kala dhaxeeya sunnihii iyo fardu caynkiiba u dhaxeeya maadaama u dhaxeeyo hadaba ahkaamti faralka iyo sunnuhu dawa ku kala duwanaayad arkaysa ahkaamti ma kuwan uu la ahkaam noqonaya mise kuwan uu la ahkaam noqonaya fardu kifaayihi iyadana khilaafkana ku jira marna xaggaas la mariya marna xaggaas la mariya salaatul janaazadii baa inuu ku tusaalayeen iyada lafteeda ahkaamteedii kala duwanta oo sunnaha fadhi baa lagu tukanay fardu cayn kana sarajoog way hadaba janaazadii ka war fadhi ma la iskaga tukan kara ilaa waa salaad laga tagi kara
haddaynu xag sunnanimada eegno in xaggii sunnaha raacaysa eegno dee haabaynu odhan lahayn laakiin halkan waxaa rajaxan in xaggii faralka la marinayo may baa lagu leeyahay fadhi kuma tukan kartid salaada janaasa adigoo awoodo inaad istaagto fadhi laguma ogola sare joog baad ku tukanaysaa halkii faralka iyaa la marinaya dhinac kale haddaad gebagabaysi ku tukanaysid oorad biyahaysa oo janaasadii koowaad ku tukatay kolkaas ayaa haddana janaaso kale la keenay haddaynu xaggii faralka marino dee laba faral hal gebagabaysi laguma wada tukado gebagabaysi cusub baad u baahanaysa si aad janaasadan labaad ugu tukato xaggii faralka markaynu marino wey haddaynu xaggii sunnaha marinana hal gebagabaysi intaasoo sunna waad ku tukan karaysa haddaba janaasadii labaad maxaa la marinaya xaggii sunnaha maanta la marinayaa baa oo tayamumkii aad tii horeba ugu tukatay uun baatan labaad iyo tu saddexaad iyo tu afraad iyo tu shanaad ba ugu tukan odhan maysid waa inaan tayamum cusub aan u tayamumo xaggii sunnaha ayaa xaggaana laga mariyey markaa dee 60 qaacido khilaafiga ahba maxaad u baahan tahay kutubtii fiqiga dee inaad dhex gashood masalo walba sideeda aad u qabato mid walba cilad yaroo gaar ay leedahay oo xaggan loo mariyay tan waxa xaggan loo marinay cilad baa xaggan waxa tan loo marinay cilad baa jirta waxba jira marka inaad kutubtii furuucda kutubtii qawaacid halka ka shaafi mayso kutubtii furuucda inaad farac walba sidiisa gaarka u xafido ciladiisa gaarkaana u barato ayaad u baahanaysaa وما يكون وحي هذا فرض كفاية وحي هذا جرى وحو الصعون يا كالنفل سيدي سنها يوحينا وقت يدقار الصعون وكفرض سيدي فرل كان قد يرى والله أركام سيشي سقار إنه حقي فرل كمرو وتمت ويضما تيبويل الأرجوزة المئية أرجوزة دي بقولي داهين أرجوزة وتحدى ماركتي بدن رجز كلا يراكو صعود أو بحورته أياك لدودون قبل عربي إلى 16 بحري يعني 16 حبنع وي أيو يمادا marka habdhac kamida ayaa waxaan inagu wada gaarar iyo jiifta iyo aad u kala tiraahdo waa sidii oo kale marka mid kamida ayaa rajis la yiraahdo deetana gabayga isaga ka dhisan mustafciilun bay ku maaragtay qaabeeyaan ayaa waxa la yiraahdaa urjuuzo haddaba gabaygeena taas ku dhisnaa وتمت ويضماتي بو يري الأرجوزة تحدي رجزك أهيد المئية بقوليدا أهيد بقول كبيد أهيد في النظم أكساب سنة تحد الله تحيو للقواعد الفقهية قاعدوين كيف فقهية في يوم سبت مال سبت يضماتي وهو مالك أسنا 19 الاسكويد غامية ومالكي سقالية طبنات من شهر شوال بشي شوال تاني نقول صوتين رمضان تيكو حكتيوي المكرم مركا كرامه اسماعيل تي كميدك اها بليه حجك الاغر فود عدايه تي عيد كو بلابي الملعيد كو بلاب ما اي بشاس كو بلابنتها في عام 40 سنه افرتنات بعد 4 من المئين افر بقول دبدود ثم 1000 يكون مطبع للراعي حاجه دمك بلو مركا كن يا افر بقول iyo afartankii bishii shawaal maalintii markaa 19 ahay marka adoo imika way afar jirsatay bay dad noqonaysaa biliyo waxoogaa markii insha Allah ilaahayna gaarsiiyo marka waxa weeyaan tix markaa afar jirsatay ayay noqonaysaa wa ahmadullah ilaahi subhanahu wa ta'ala waxaan ku mahadinayaa cala al-ikmaali dhamaystirka uu inoo dhamaystiray markii hore nadmiga imikana diraasadiisii iyo dhigashadiisii musalliyan aniga oo ku salliyaya cala nabi Muhammad alayhi salatu wasalaam wal aali ya atbaa'diisi ya alkiisi ya qaraabadiisi وصلى الله وسلم على نبينا منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم اللهم تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم اللهم انفعنا بما علمتنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا اللهم انا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالدي والدينا ولمعلمينا واشياخنا وكل علماء المسلمين الذين أحسنوا إلينا يا رب العالمين اللهم ارحم موتاهم وعافي مريضهم واحفظ أحياءهم يا رب العالمين ويا أرحم الراحمين واجزهم عنا خير الجزاء اللهم اجزهم عنا خير الجزاء في الأمم عذاب النار وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله